ruanti de waad ogeydeen in darato oo xadii in la ansixiyay xeerkii doorashooyinka qaranka arrinkaasuna beryahanba wuu socday, hawshiisuna way taagnayd. Beelaha darafyaduna reer awdalla-aad bay in badan uga qaylinayeen oo waliba iyagu si fiican bay u abaabulayeeno ilaa isimo, ilaa shacab, ilaa dadweyne. Inkastoo xagga bariga dareenkoodu aanu sida galbeedka aanu ahayne aad mooddo inuu ka yar dabacsan yahay, balse xagga dareenka aad mooddo inay iskaga mid yihiin oo cabashadu meel walba ay taallo, oo taasoo anigu weliba aan qabo in beelaha barigu ay hoosba ka sii xigaan oo iyagu afkiibaaba juuqda gabayda iyaga. Iyagaas waxa weeye saami qaybsiga aanu ka hadlaynaa waa mid ilaa xad boqolkiiba laba boqol gaarsiisan kaayagu. Run ahaantii, inkastoo oo golow madaxweynaha wuxuu matalaa dalka oo dhan, golaha wakiiladu dalka oo dhan buu matalaa, golaha guurtigu dalka oo dhan buu matalaa. Waa calaamad qarannimo golaha wakiiladu. Waxa weeye in gola ahaan ay u eegaan cabashada jirta ee beelaha darafyadu ay ka cabanayaan, in golaweyne ahaan la isla meel dhigo oo laysku aragti laga noqdo ayay ahayd arrintaas. Run ahaantii, si kastaha waxa u dhaceen, xeerkaasu waa la ansixiyey, annaga oo bannaanka ka joogna ayaa la ansixiyey. Cidda ansixisay marka aanu annagu beelihii darafyadu bannaanka ka joogaan, cidda ansixisay waayo waa la garan karaa. Dee anoon afka ku ballaarinayn, yacni waxaa la odhan karaa waxa weeye dhinac buu ka raran yahay golihii. Inkastoo aanan diidanayn oo goluhu cod uu isku muquuniyo oo annana aanu golaha ka mid nahay oo aanan lahayn maxay cod noogu muquuniyeen, haddana waxaa arrintaasu ay noqonaysaa arrin saameyn maskaxdayada iyo shacabkayaga saameyn ku yeelata ayay noqonaysaa oo in badan aanu xasuusan doono. Ma garatay? Waxaan shacabka beelaha darafyaduna run ahaantii arrinkani waa arrin aad u taabanaya. Waxaan marka anagu leenahay hadda xeerkiina soo dhaaf, golaha guurtidu uu soo gudbaya, golaha guurtidu war haddii intay golihii baarlamaanku uu noqon waayey mid wada matala dalka oo dhan oo kaalintii uu lahaa qaata, waxaan usoo jeedinaynaa golaha guurtidu inay isku hayaan dadka, inay si dadka ay isugu ilaalin lahaayeen oo shacabka Soomaaliland midnimadiisa laysugu hayn lahaa inay ka fekeraan. Madaxweynahana wuu u gudbayaa. Madaxweynuhuna de isagaaba calaamadii qaranka ah. Waa nin waaye araga madaxweynuhu, waa nin xoogaa dalka u ah, waa nin dalka golax jeclo badan aanay jirin. Waxaan leenahay madaxweyne, arrinkaasu waxay ila tahay kolley waxbaa kaaga qorshaysanay, waxay ila tahay waxaan anagu ku talinaynaa in midnimadii dalka sidii laysugu hayn lahaa laga shaqeeyo kolley golihii baarlamaanku. Arrintaa waa ku guuleysan kari waayey, way soo dhaaftay. Waxaan anagu odhan lahaa madaxweynaha iyo golaha guursaduba roolka ay leeyihiin baa u yaalla, dee ha qaateen oo sidii dadka laysugu hayn lahaa ha ka shaqeeyeen ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحب صحافة كردوان مدن ياشا قالها بارلمانكا يو ومدرسة سومالي لان هذا الكيغ انا دقي سنيسا نقد دعوانيسا شاشة دهودة والسلام يا وحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام كدي waxa weeye arrinkan isku hor joogna saaku waxay ila eg tahay inay tahay aad weydiinaysaan ood ileedihiin waxaan ognahay ma kuu sheegnaa oo waxaad og tahay ma kuu sheegnaa. Arrinkan meesha lagu hayo waad la wada socotaan. Sida xildhibaanadii iga horreeyay u sheegeen, waxaa jiray xeer gara marsan wadada lasoo mariyo xeerarka. Wuxuu ka kooban yahay saddex xeer oo la isku soo guray oo mid waliba sidiisa u hirgalay oo u shaqeeyey, oo ahaa xeerka doorashada golaha baarlamaanka, xeerka doorashada dowladaha hoose, iyo xeerka komishanka, iyo la isku soo daray iyagoo kuwii orijinaalka ahaa aan lanoo soo celinin oon la dhihin kuwaa wax ka beddel iyo kaabis ku sameeya. Yaa waxaa la keenay xeer
ay isku soo gurtay madaxtooyada iyo cidi kale ee kala shaqeysay dibinda taabe ahayd sababta keentay inaan ka joogno banaanka xeerka cusub ee la soo sameeyay wuxuu baabiinayay dhammaan awoodaha golayaasha gaar ahaan golaha baarlamaanka guurtida iyo baarlamaanka oo isku jira oo uu leeyahay waqtiyadooda waxaa go'aan ka qaadanaya commissionka taa waxaan malaynayaa inaad warkeeda ka dhareegsan tihiin tii anigoo ka biya diidan oo ay noo weheliso arrinta saami qaybsiga ee rag badani ka dhawaajiyeen ciyaaraha adduunka dhammaantood kuwa la yidhaha indoor gameska iyo outdoorkaba waxaa horeeya xeer bay leeyihiin lagu ciyaaro ciyaar aan xeer lahayn lama ciyaaro oo laba tiib hadday kubad isaga hor yimaadaan dhankaad wareeda u dhalisa waa kuu gool miyay noqotaa waxaan aragnay ciyaar aan xeer lahayn in lanala ciyaaray sidaa awgeed ayaan bannaanka uga joognaa beelaha darifyaduna go'aan bay ka qaateen somalilandna somalilandna annagaa leh cid nagama leh ninkay ismoodaya inuu dadka ka xigsanayo been buu sheegayaa saaxiibadeeda golahana waxaan iyagana leahay waxay ahayd gole weeye gole sharci danajireed weeye wax alla wixii ay sameeyaan iyaa noqon lahaa sharci laakiin waxaan aada iyo aada uga xumahay inay ka baydheen ooay garan waayeen awooddoodii iyo xilkoodii ay qaranka u hayeen oo ahaa in xil qaran iyo xil beeloodba ay wada xafidaan oo ay ummadda ku matalayeen inay dhinac u dheeliyeen taana aada iyo aada baan uga xunnahay waxaanan rajaynaynaa hadda hal istab ayaa hadhay istabkaasina waxa weeyaan kaa golaha guurtiga oo iyaguna siday ka yeelaan laga sugayo oday baa waxaa jiray labo ilmo adeeru adeeru yahay baa isguursaday inanku waa sheekh wuxuu idhaha adeer sharci baa ii banaynaya inaan inintan guursado oo wixiga celinay baje sharci baan haystaa odayga wuxuu idhahdee sharciga farci uga baydh mee sharcigan raacaya buu yidho cadarfarola la yidhaah bariis waa sidaa wuxuu idhi taa sharci ka dhigato taa ka day taa ka day waxaan iminka ay ansixiyeen inuu sharci waddanka lagu dhaqo noqdo taa ka daya baan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh laakiin afar ilaa tii saac u dambeeyay waxaa baraha bulshada haystay warar sheegaya inaad haddaa tii xildhibaanada darafyada iscasilaysa in warkaasi ka warraba kaanbu ogyaanu adaa sheegaya xildhibaan waxaa jirtay guddi loo magacaabay arrintiinan oo dhexdhexaadin idinka dhex waday guddidii miyay ku fishalmeen ma idinkaa diiday halkay sartu ka qudhantay mar keliya ma ahan guddigaasi laba jeer ayay guddi nala kulantay labadii jeerna wixii aanu ku wada hadalnay wax jawaaba may ka soo celinin madaxweynaha somalilan kulan baa la qaadateen haddaad tihiin xildhibaanada intii aad golaha ka maqnaydeen arrintaasu maxaa ka soo baxay sida halkay ku dambeysay arrintaa waxalla wax ka soo baxay ma jirto wixii aan madaxweynaha is odhanayna waanu is yidhi laakiin wax jawaaba oo odhanaysa waxaabaan yeelaynaa ama sida hala yeelo midna kama jiro marka laga yimaado inaad shuru jireed ootaan xeer ka doorashooy kulagu maamulay dhawaan waa laansiiyey sidaad dibkaba sheegaysaan inaad warbaahinta hortimaadaan oo sheegtan ee diidintii waxa kaga yimaado waxa weeyaan inaan diidannahay inaan diidannahay waan kula hortaagnahayba oo waxaan kula dhahay inuu sharci noqdo taa ka day oo ka lanagu dhiqi maayo ee su-aal kale oo habboon i weydii haddii kan lagu dhaqayo maya